waxaan maanta sharafinoo ah inaanu xarig jarayno ceel ku yaala hadaafaha magaalada gaalkacyo, ceelkaasoo loogu talagalay runtii dadka abaartu ay saamaysay ama dadka deegaankan ku nool oo in ay ka faa'iidaystaan xoolahooda iyagaba. hada albeer sayakun dawaa likullukum wanaxnu kashacab turkiya wa muwasasat waqfu diyaana turkiya narjuu minkum an tuxaafid cala hada albeer cala hada alxifr wa istikhdaam fi sanawaat alqaadima binnajaax insha allah. waxaan ognahay dowladda turkiga iyo shacabka turkiga inay walaalaha yeeyihiin oo ay si dhab ah noogu hagar baxayaan. baan ognahay sidaa u dhisan lahayd bay kugu dhisayaan waxay dhismaan dadka waxay u keenayaanna waxaa weeye wixii ay dadku u baahnaayeen bay keenayaan. intaas weli wax isku dara maana arag ayaga maana waxaa weeye waa dad ay ka dhab tahay walaalnimada iyo inay wax dhaba dadka u qabtaan raba. aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana u ducaynaynaa. waxyaalaha runtii aad manfacaad ku lehna waa sidaan oo kale ceelasha waa wax raagay dadka anfacayo. tadaamuna runtii aad u dadaashay, la shaqaysay, muddona la shaqaynaysay, dhowrka jeer aan arkayna runtii aan la kulmay ayaga nooga mahadinaya shaqada ay runtii waxayaan bulshaweynta reer Puntland. waxaan leenahay ilaah idinka jarsiyo runtii shaqadaad heesaan. bismillaahi wallahu akbar. bismillaahi wallahu akbar.